سلادين اضيال عقالي وحجرد مجالا هرجيسش تراد كو قبتي ايا سياده كوكو هادلين كوري لغا سارو اغونتي وكتيغا لون عريستي قدومي هري بنك الصومالي لان عبد الرحمن دعالي وحاني ارنتيني كويدي المسؤولين كترسن حكومة الصومالي لان ويشيغين ان ارنتيني دبدا كريحيان ايغو شيغين سيفا شرعية لغو سيي كوري غاسي دقيين قويس كاسي وحاني تلمامين ان ارنتيني تهي من قرن نمدا يدول نمدا بخطر كوا ايغو باقي ارنتيني سيدك دقا لوغا نغضو وحاني باقو درين مدحوين الصومالي لان ايغو ارنتيني كهالين وحيدا هدين قدومي هي بانك اللحي gurigiisa maanta iyo agoontiisa maatayisa guriga loogu daatay xukuumadda maanta taada haysan lagu daadatay wax la leeyahay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka hawlaha guud iyo boqorkii gobolka sanaag oo ka dilala saddexdaas gurigii u dhacay oo u daatay halka waxaan ku cadeynaynaa madaxweynaha axmed maxamed siilan ayaa ku jira gurigii qaranka oo haysta in maanta la yiraahdo maxay agoontii maxamed abdulxaan ducaale guriga ugu jiraan waa nasiib darro ku soo hoyatay haddii arintu saa socoto dowladnimada meesha waa ka baxay beelay noqonaysa sidaana saa loo qaadan maayo ka yeeli mayno ka dhintay oo guriga loogu dhacay amaatadii loo dhacay oo waxa weeye ciidan beereed la geliyey oo islaantii la jiidjiiday oo ciidanka koodbur loo dalbaday baanu halka ka hadlaynaa gurigaasu guryaha isaagu ku jiru ka mid yahay ninkaasuna soomaaliland buu ka mid ah haliyeygii soomaaliland buu ahaa ninkii tiirka u taagay buu ahaa doolarka maanta milyuunka ina ku gaadhay ninka deshanta boqol ku hayay buu ahaa haddii wax weeye arrinku caynkaa yahay saddex inan oo labana wasiire tahayna boqoryaha olmaadeera baana arrinkaa dabada ka riixaya waa wasiirka hawlaha guud waa wasiirka madaxtooyada waa boqorka wax weeye buur madow intaasaa dabada ka riixaya waxaanu leenahay war arrinkaasu waxa weeye dad isgaranayana waynu nahay adhigeena iyo geeluna wa isku jiraa godobta intaa leeg haddii aad qaadi karaysaan oo soo xambaaraysaan soo xambaaray way ka hadlayaan gardarada ku dhacday agoontii cabdiraxmaan ducaale cabdiraxmaan ducaale guriga maanta agoonta lagu haysto qori caradii kuma qabsan askar soo daadsana madaxweyne ku bixiyey ayuu ku jiraa oo ugu jiraa maxamed xajraaci galmeed madaxweyne miyaanu ahayn maxamed xajraaci galbaa geliyaye miyaanu madaxweyne ahayn khiyaala uu ku ogaaye miyaanu madaxweyne ahayn silaayuu kaga dhintay miyaanu madaxweyne ahayn sababta labada wasiir iyo boqorku ay ugu warareen guriga cabdiraxmaan ducaale anagu garan mayno haddaanu garan weynana sifo xun bay keenaysaa waxmaanaan lahayn cabdiraxmaan ducaale gurigiisii caruurtiisii bannaanka loo tuuraya oo islaantiisii oo qaawan bannaanka loo saaray intaas kar loo soo diray waxaan u qaadanay awal qolada waddani baa saa loo xidhxidhi jiray oo saa loo leyn jiray cabdiraxmaan maakhiru waddani ku noqday laguba dhintay waxaan u haysanay inuu ninkii u xuquuq badnaa ahaa dadkan maanta dhintay ama nool marka soomaaliland la yidhaahdo waxaan u sheegaynaa nimanka wasiirada oo la magacaabay oo niman tolay noolmadeer baynu nahay wasiirada guryaha waa ku wada jiraan mid dhintay iyo mid noolba waxaan u aragnaa reernimo reernimo in looga saaray iyaga waayo nimaan guri ku jirin raggii hore ama wasiirada ama madaxda midaan guri ku jiro gurigiisii lagu haystaa ma jiro ninka agoontiisi loo yimo dumarkii soo qaawan koodbuur la geeyey deed buu ka dhashay dumarku deed buu cid buu uga tegey ma aqbalayno inaad maatadayada saa loo jiidjiido calima reexaan iyo nin kale ada ina xaashi waxaan leenahay ka noqdo wadan la hadlaya halkaana waxaa ka wayeysaa hibaaq cabdilqaadir koosaar oo layidhi gurigaaga baarashuud ku gal wallaahi ma aqbalayna dowladda siilaan iyo aagoome laga awhiyo inaanaan aqbalayna wasalaamu calaykum si dhaba u taageersan nahay oonu ka dhabaynaynaa hadalkay ka dhawaajiyay odayaasheedii cuqaasheed waxgaradkaygu mana aqbali doono in caruurteeda agoonteeda jiido ismaan axmed ismaan star tv hargeysa